xilibaan abshiru maanta maxaa ku faraxsanta waxaan noqday xilibaankii ugu horreeyay ee qaata shahaadada shahaada nuuca ah gudoomiye kuxaanka labaad ee golaha shacabka hadda ma waxaana leedahay musharrixii ugu horreeyay shuruudaha buuxiyaa noqday shacabku waxaan noqday maanta qofkii ugu horreeyay ee shuruudaha buuxiyay xilibaanada maxaa ka codsanaysaa marka inay codkooda siiyaan maadaama aad tahay musharrax gudoomiye kuxigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka hoose waa maxay fariinta baarlamaanka u diraysaa inay shacabka u doortaan qofka ugu habboon adigu maxaad ka rajaynaysaa ayaga waxaan rajaynayaa inay codkooda siin doonaan haddii lagu doorto maxaad ka shaqaynaysaa hay-ad madax bannaan inuu baarlamaanka noqdo xildhibaankan uu noqdo xildhibaan xasaanad leh haybad leh awood u leh inuu muujiyo kartidiisa iyo doodihiisa xildhibaankii ku doorta maxaad u ballan qaadaysaa waxaan ballan qaadaa xildhibaanka inuu xuquuqdiisa dhammaystiran qaadan doono maadaama sagaal sano ka badan aan xildhibaan ahay aana ogahay duruufaha xildhibaanka uu ku nool yahay ugu dambeyn waa maxay fariinta aad u diraysaa baarlamaanka 11aad inay codkooda siiyaan si aan isbeddelkaas u muujiyo xildhibaanow codkiina ku cibaadaysta doorta xildhibaan abshirow u doorta xilka uu isku soo taagay oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka hoose ballanteennu waa codkeenna oon siino xildhibaan abshirow maataba macasalaamee safafkii dhaadheeraa ee xawaladaha oo soo dejiso applicationka baysi u dir lacag faamiligaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga lacagtu si degdega ayay u gaadhaysaa qofka aad u dirtay si toosa ayay lacagta ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta evc sad sahal mtn iyo imbesa kenya haddaba applicationka baysi waxaaad kala soo degi kartaa app stoorka iyo play stoorka telefoonkaaga war soomaaliya idinkuna xildhibaan abshirow dhiirigeliya muuqaalkan usii sheergareeya oo laygareeya si uu u gaaro baarlamaanka ay fariinteenu ku socoto daawad haddaan ugu cusubtaan ugu soo biir haddaa hore noola joogtaan oo ku maadsanta daawashada muuqaaladeyda muuqaalkan muuqaal kaxiga intaa ka gaari doonno waa anigoo ah wasiirka cadaaladda social media daaweynta biyobaxa degdega dhalmo la'aanta kugu raagtay dhalmada alle ayaa bixiye dhiciska iyo cudurrada ku dhaca taranka ayaad ka helaysaa marwa fertility center nagu soo booqo xarunteenna muqdisho taleex ama nagala soo xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.